galabta wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeena xogta shiire oo aan ku soo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee degel kasta. barnaamijkeenan waxaan daaha idinka qaadi doonaa Imaaraadka iyo Israa'iil. heshiiskooda ayaa ka mug weyn heshiis nabadeed, waxayna saldhig ka furanayaan meel u muuqata Soomaaliya. waxay doonayaan in looga duulo dalal Islaama, Turkiga iyo Pakistan ayaa ugu horeeya. waase kuwe dalalka kale ee weheliya iyo qorshahani macluumaad badan ayaan idinku soo bandhigi doonaa. Pakistan oo ku dhawaaqday in dib ay u eegayso siyaasadeedii Bariga Dhexe iyo dalalka Khaliijka Carabta, iyo macluumaad kale ayaan idinku soo gudbin doonaa xogteennan. barnaamijkeennan ugu horreyntii, Israa'iil iyo Imaaraadku waxay saldhig ka samaysanayaan jasiiradda Suugadara ee dalka Yemen oo u muuqata Soomaaliya. waa kuwe dalalka bartilmaameedka ah. Soomaaliya ayaa ku jirta xilli weli dhagaha dunida muslimka ah ay ka sii shanqadhayaan heshiiskii ay wada gaareen Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta. waxaa haatan soo dusiyay xogo hor leh oo muujinaya in labada dhinac iskaashiga intaas uu ka dheer yahay inay sameeyaan. waxaa soo baxaysa xogo muujinaya inay jiraan qorshayaal labada dal oo ku aadan saldhigga bilateri ee ay ka samaysanayaan jasiiradda Suugadara, gaar ahaana xeebaha koonfureed ee dalka Yemen. hogaamiyaasha beeleedka jasiiraddaas waxay ka digeen in jasiiraddaas ay ka baxayso gacanta Yemen, waxayna beesha caalamka ka codsadeen in arrintaas wax laga qabto oo aan laga aamusin. bogga internetka ee South Front ee dalka Mareykanka ayaa dhankiisa xiganaya in qorshahan yahay mid bilow ah, ayna Israa'iil iyo Imaaraadku isla meel dhigeen in jasiiraddaas laga sameeyo goobo military iyo kuwo sirdoona. ilo wareedyo warbaahinta ah kuwa Carabta iyo Faransiiskaba ayaa soo xiganaya inay sheegayaan in saraakiisha Imaaraadka iyo Israa'iil ay dhowaan booqdeen jasiiraddaas weliba dhowr jeer goobo kala duwan oo ay ka sameeyeen sahan si markaas looga dhiso xarumo sirdoona. tan iyo bishii Juun ee sanadkii hore waxaa jasiiradda gacanta ku haya ciidamada taabacsan golaha kumeelgaarka ah ee Yemen, iyaga oo halkaas ku qabsaday qaab awooda, waxaana hogaaminaya sarkaal Imaaraati ah ee Al-Khalfaan Al-Mashruuci. halkee ayay dhacdaa jasiiraddaas? jasiiradda Suugadara waxay ku taalaa bartamaha kulmisa badweynta Hindiya iyo badda Cadbeed iyo Baabulmandab ee ka baxsan xeebaha magaalada Mukulla ee koonfurta dalka Yemen. ugu yaraantii 300 oo kiilomitir ayay u jirtaa halka Soomaaliya xeebeheeda ay u jirto 80 kiilomitir. jasiiradda Suugadara waxaa lagu qiyaasaa dadka degan ilaa iyo 600,000, waana dadka qadoosan dunida inteeda kale. waxayna Imaaraadku sanadihii ugu dambeeyey ciidamo ka joogeen halkaas, waxay sameeyeen tirakoob oo iyaga u gaara. weliba dadka deegaanka ayay siiyeen dalku galka Imaaraadka si ay isugu soo dhowaadaan. waxaa intaasi dheer, Imaaraadka ay qadka telefoonka gaarka ah ay geysteen jasiiraddaas, ayna haddan doonayaan in guud ahaan ay beddelaan shabakadda internetka ee Yemen. xilli sidoo kale goobo waxbarasho ay ka fureen iyada oo manhajka Imaaraadka laga dhigay midka lagu barto. jasiiraddu waxay u muuqataa inay noqotay maxamiyad Imaaraadiga ah, maxaa yeelay dadka Yemen waxay ku adag tahay inay galaan dalka Imaaraadka xilliga keliya ee loo ogol yahay ajaanibiga dalxiiska. waxay ku geli karaan reer Yemen rushqad ay ka helaan xukuumadda Dubai oo keliya. goorma ayuu bilowday xiisaha Imaaraadka iyo Israa'iil ee jasiiraddan? waxaa la xaqiijiyey in xiisaha Imaaraadku uu soo maray muddo ka badan 20 sano ka hor, balse sanadkii 2012 markii Cabdiraabi Mansuur Haadi uu qabtay madaxdinimada dalkaas ayaa arrintani timid miiska, waxayna xilligaas jannalada Imaaraadka laga leeyahay ay sameeyeen muuqaal dokumenti ah, balse waxaa la ogaaday in wariyaasha ay la socdeen saraakiil military Imaaraati ah. haddaba khubarada militarigu maxay ka yidhaahdeen saldhiggaas? qoro badan ayaa isla meel dhigay in dalalka Iiraan, Turkiga, Pakistan iyo Masar ay yihiin dalalka ugu horeeya ee looga dan leeyahay saldhigyadani Imaaraadka iyo Israa'iil ee Suugadara in lagu waxyeeleeyo. Soomaaliya ayaa ku jirta sidoo kalena ujeedka inuu yahay in la basaaso hubka Iiraan iyo Yemen, gaar ahaan xuutiyiinta. iskaashiga militariga ee waddanka Pakistan iyaduna ayaa si weyn uga soo horjeestay. waxaa lagu xusay in Masar ay noqon doonto dalka ugu horeeya ee saameynta ugu weyn ay ku yeelanayso, waayo waxa uu daboolka ka qaadayaa
dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee badeedka dalka Masar. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa hoosta ka xariiqay in heshiiska Imaaraatiga iyo Israa'iil uu si weyn uga duwan yahay midka nabadeed ee Urdun iyo Masar ee ay la galeen Israa'iil, balse kani uu yahay isbahaysiga dana siyaasadeed, dhaqaale iyo mid military oo laga leeyahay guud ahaanba. Saamaynta ugu weyn ee ay yeelan doonaan madaqada Bariga Dhexe, arrimuhu waxay imaanayaan xilli Israa'iil ay muhiimad gaar ah u leedahay Baabul Mandab, balse haatan ay heleen waddo ay u maraan Imaaraatiga. Waxaa xusid mudan in wargeyska Israa'iil ee Al-Yoom uu 23 Julaay uu qoray in dowladda cusub ee laga yeegeelayo Koonfurta Yaman caasimadeeduna ay noqon doonto Cadan. Iskaashigan cusub iyo hawsha socota ee jasiiradda Suqadara Soomaaliya dhibaato intee le'eg ayay kaga iman karta, isla arrintu waxay culays weyn u tahay waa midda horseedi doonta kalabaxa siyaasadeed ee Imaaraadka iyo Sacuudiga, sababtoo ah Sacuudiga ayaa iska lahaa aragtida xulufada duulaanka dalka Yaman. Maanta Sacuudigu waxay ku dhammaaday dhaqaalaheedii iyo hubkeedii dagaalka dalka Yaman, haba yaraatee wax faa'iido aana kama helin dalka Yaman. Imaaraadku sidaas markay tahay midda faa'iideysa waa Imaaraadka oo gacan ku dhigaysa dhulka ugu muhiimsan Baabul Mandab. Taas waxay sababi doontaa ha fogaato ama ha dhawaatee in ay ka jawaabi doonto Sacuudigu. Sidoo kale Sacuudigu in Israa'iil loo keeno gudaha dalka Yaman ayaysan raalli ka ahayn. Dhanka kale, Imaaraadka iyo Israa'iil saldhigooda marka laga imaado halista Iiraan ee ay ka qabaan dalka ugu weyn waa Turkiga oo jooga Soomaaliya. Israa'iil iyo Imaaraadka ayaa cabsi isku mid ah mustaqbalka ka qaba saldhigga Turkiga ee dalka Soomaaliya oo dhibaato ku noqon doona siyaasadooda iyada oo loo eegayo joogitaankiisa Soomaaliya. Israa'iil iyo Imaaraadka ayaa walwal isku mid ah ka qaba Soomaaliya oo ah dal labadaba aan xidhiidh la lahayn Imaaraadka iyo Israa'iil, sidaas darteed waxay doonayaan in saldhigga Suqadara uu ka hortagi doono saldhigga Turkiga ee Soomaaliya, marinka muhiimka ah ee Baabul Mandab. Haddaba marka ay sidaas tahay, durba waxa ay muujinaysaa ama ay iskeenaysaa ka jawaabidda dalka Pakistan inuu dib u furi doono feelkiisa siyaasadeed ee Bariga Dhexe. Xaqiiqada juqraafi ahaaneed sida dhaqsaha leh ee ay isu beddelayaan, gaar ahaan duruufaha badda ka jira Koonfurta Aasiya, ayaa ku habboon Pakistan inay dib u eegto arrinta siyaasadeeda marka la joogo gobolka Kashmir. Islaamabad ayaa taa sameynaysa hadalkii ugu dambeeyey ee wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Pakistan, Shah Mahmud Qureyshi, ee ku saabsanaa aas-aasidda kooxo kale oo muslim ah oo wax ka qabta arrinta gobolka Kashmir, iyada oo la wajahayo mucaaradka Sacuudiga si kor loogu qaado ururka iskaashiga Islaamka. Nusqarni, ugu yaraan Islaamabad ma soo saarin wax war ah, xitaa haddii laga fogaado in uu noqon karo isku hormaad. Waxaa jira dabcan arrimo kala duwan taas u horseedaya Pakistan in ay hadda ay yeesho geesinimo Sacuudiga siyaasadeeda. Ra'iisul wasaaraha Pakistan Imran Khan wuxuu si aan caadi ahayn u raadsanayaa cadaaladda Kashmir, iyada oo lala tiigsanayo koobeeritaanka Hindiya Sacuudiga oo si degdeg ah ugu duceynaya inuu dulhi bini'aadamnimadiisa. Ficilka ka socda Kashmir waa mid aan qodob badan ku jirin bahdilka uu Khan dareemayo shaqsi ahaan markii amiirada dhaxalka boqortooyada Maxamed bin Salmaan uu u hanjabay in uu ka qayb galo shirkii Kuala Lumpur ee sanadkii la soo dhaafay. Isla markaana waxaa jira isbeddello juqraafi ahaaneed oo ballaadhan oo dhacaya, inkasta oo si tartiib tartiib ay u socdaan, kuwaas oo koraya suurtagelinayana Islaamabad inay xaqiijiso madaxbanaanideeda. Isbeddellada qaarkood dhaqaalaha, siyaasadeed ee dunidu waxay Pakistan u keeneen mowqif ay daneheeda qorshayaasha mustaqbalka ee labada qowdood ee adduunka ugu caansan Mareykanka iyo Shiinaha ay ku tiirsan yihiin. Islaamabad, Mareykanka qaabkiisa macmiilka ganacsiga ee caadiga ah iyo midka fursadaha badan, wuxuu gabi ahaanba ku tiirsan yahay dowladda Islaamabad si ay u hesho ka bixitaanka Afghanistan. Aas-aaska amniga qaranka Mareykanku wuxuu noqonayaa mid argagax u leh oo ku saabsan India oo aan dan ka lahayn Washington, sababtoo ah xiriirkii hore ee sii xoogaysanayay Shiinaha. Dhanka kale, Shiinaha laftigiisa waxa uu si habsami leh u hareereeyey ciidamada badda ee Mareykanka iyo kuwa saldhigyadooda, nooc ka mid a isku hormaad Beijing, taasi oo ka dhigaysa dekadaha Pakistan ee gawadaar. Macno ahaan,
nolol u ah Shiinaha si ay u buuxiso baahideeda ajeebka ah ee tamarta iyo sidoo kale doorkeeda mudnaanta leh ee ganacsiga dunida. Hoggaanka Pakistan wuxuu waqtiyad u leeyahay in uu ka madax banaanaado oo uu cadeeyo sharaftiisa si uu u xoojiyo isdhexgalka iyo iskaashiga uu la leeyahay dalalka kale sida Turkiga, Iran, Qatar iyo Malaysia iyo sidoo kale ummadaha kale ee gobolka. Waxaan arki karnaa isbeddelada ku yimid isbahaysiga dunida, gaar ahaan kuwa bariga. Shiinaha ayaa hoggaaminaya isbahaysi ay ku biireen Ruushka iyo Iran. Turkiga iyo Malaysia ayaa iyaguna abaabulaya iskaashi kale. Mana noqon doonto wax lala yaabo haddii ay isku dayaan. Pakistan waxay isku aragtaa in hadda uun ay ka baxayso u jilbaxdhaanta dalka Sacuudiga ee muddada dheer iyadoo adeegsan doonta siyaasad furfuran oo dhammaan qaybaha kale ee dunida ay la leedahay.